بسم الله الرحمن الرحيم هل كان واحد دوني أنا كنت ضابو إن تعبروا أو قبل يجوا واحد كده حشودي وين تعبروا بعد ما كده تعبر كاسوا يجوا كلفتي ده كان كاسوا صح حاجة غربة هذا الصومالي هذا ما الصومالي لفت القارب تري لكن ده الصومالي ده ما كان بقى يبقى وصف ما يلا هبى يحبلو بورسوا كلنا يعني بدون قارية شو بتشيلسين يعني ما جرت مركا سيدا درتيد واحد يجوا كلفتي ورت مركو غورسي حق بيرو كان كاسوا بلا واحد كنت شرورة نكح مسكي لا يلاحظ نكح وقتنا يردي العبان كوارك waxa jirta xaliimad gobeed xaliimad gobeed aad bayna ka bisaga dhigta suweelka waxa jirta kii jaamac boodada ee dadka ilaa dhimay arkeen yalla tamas ka hawsa sala waa yaray yaray intaas ay dhagax iskaga dhigtay waxa jirta tala yiraahdo aan UK halkaas ay siibad ka xirata barta ilaahay waa wacdi waa yan waxan waxa jirta gabadh dhaleeyda far iyo kaba yare jeega xirata inaari ilaahay anaga ka xishoonay nastaahayndo bismillaahir rahmaanir rahiim fabeenay baar toogti marko wallahi in jannada ay ku galeysay meelaysay islaayna wax kale la moodeynin waa simbaa wiin la yahay ma simbaa yaan oranay in guuleed simbaa yaan ugu xanaaq meedo doon waa intaas u dalka imaatay guuleed simbaa laftiis waan la yeebar wariya ayaa bar wiiraan xay talo yaa ku xiga ee nastaahayna yurso wal meehay nastaahayna yurso nadiira sinari leh weyn ilaahay raajicun aniga oo la yaa in maskaxdaas qabtay waan si balatay xaqqa diinta ah xishoodan dadna waa raxmad saako weyn aaday horta gabaar miya tahay halimoy markii hore ma tareera baad hayd kin chama aragno boodadeedu waa buge baaridii maxaa helay taqrayra islaama waanu waan ka yaabe laabtan hore maxaa raran ma baada ma bawada ma biibila yaalba inna lillahi waxa jirta haniyey halaago UK diyay talaan ku siya laabtan inaga qari waxa jirta farxiyey kaftiyey baaletoni saatay hareere cadaysa wan ma ku ugu xiyarna wan nasteexo iyo qoftiyey intahaaga waa weyn intahaaga toosha wax ma ku ileeyaa simbawi iyo yaa marka tiri dadku ma u qufacay mise way la yaabeen demo nairuse isruxasti anagu waan ka yaabnay isbiriinka kugu xiran xaguukaaga yaala dawa marka tiri ma garanaysaa bismillaahir rahmaanir marka waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas dawaad ka aqwa had kala socon doontaan inamada duubaya sharafta iyo karaamada labaad kala socon doontaan wixii qalaadaan oo aragno waan soo sheegayna oo leh taayna aan qarinay kuwa fanaayintan gobolka haday sayraad deebtiga faataba xulo ka badiyaan baasha waan sheegayna waa aflagaadeena waxay qaladay leeyeen waa sheegayna in kamel iyo tamelba waxaan oranayna waa qari assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.